maanta ay taariikhdu tahay 4 bishii June. Waa ku mahadsantihiin inaad nagu soo booqateen xafiiska Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland, annagoo ka tarjumayna dareenka shacabka. Komishanka uu taagan yahay horumarinta sektorka enerjiga korontada laydhka, ugana mas-uula qaranka inaanu miisaano na ilaalino daryeelka shacabka, consumerka, iyo shirkadahaba bay-adda iyo wixii horumarinta sektorka ku saabsan oo dhan. Sidaa la socotaan, ayaamahanba waxaa jiray dareen ah in asxaabtii adduunka isbedeleen, shirkaduhuna ay ka falceliyeen. Komishanka iyo wasaaradda iyo shirkadaha shir u socday, shirkiina nasiib darro ay baalmareen oo ay asxaar soo saareen. Jaangooynta asxaarta iyo tacriiftan waxaa iska leh Komishanka Tamarta Qaranka Somaliland. Waxaan u gudbinay warqad aanu soo saaray oo lagu hakinayo. Waxaad maanta moodaa ficilka iyo dadka wax nagaga soo noqonaya mujtamaca reer Somaliland dhammaan gobollada in la baalmaray oo aan loo hoggaansamin. Marka laga reebo shirkad shirkadahaasi ka mid ah shirkadda Beck ee Berbera, taasi oo iyadu dhowrki cisho ugu dambeeyeyba howlihii loo igmaday iyo xisaabtankeedii iyo dhaatadii looga baahnaa si loo jaangooyo qiimaha aan uga mahadnaqayno ay noo soo gudbiyeen. Kadib markii komishanka ay fadhiisteen ee qaabkii loo mari jiray tacriifta loo xisaabin jiray loo gaagameeyey, waxaa la isla meel dhigay go-aan cad oo ay soo saareen, isla markaasina ay noogu soo gudbiyeen oo isku waafaqnay in aanu wixiin ku jaangooyna ay aqbaleen oo caddaynteedu taa tahay. Waan uga mahadnaqaynaa nidaamka dowliga ah iyo qaab wanaagsan ee loo ilaalinayo bacmishirka. Waa mas-uuliyad naga wada saaran oo daalno, taa uga mahadnaqaynaa. Sidaa darteed, iyaga markaan Berbera gaar soo qaadano, maadaama aanu ka garaabayno in qiimihiinu isbedelay, asxaabtii bideen inta la isku afgaranayo waa naga hakinay. Marka bishii May asxaabtii qiimihii lasoo saaray bilihii soo celiyay dib loo noqonayaan wuxuu ahaanaya qiimihii hore. Waxaa laga bilaabay bishii June 0.39 ayaa macquul noqotay, waanu ka hubinay lana xisaabtanay inagoo eegna duruufaha meesha yaalla. Sidaa darteed, saasoo iyaga ugu dhaqan galiya hadii la yidhaahdo. Shirkadaha kale ilaa hadda kamay soo falcelinin, waxaana soo gaaraya in ay 0.84 ku gudbiyeen sharciga Islaamka iyo xukuumaddaba midnaba ma suurto gasho in loo shuraakoobo macaamiisha si asxaabta loo kiciyo. Inagoo ognahay inay 40% ku lumaan farsamo xumo, inagoo og dhibaatooyinka faraha badan ee jira, miskiinbaa miska la fuulay socon mayso, sharcigaa jira. Komishanku labadaas sanadood uu jiray wuxuu heegan yahay inuu ilaaliyo danta macaamiisha iyo masaakiinta, isla markaana uu ilaaliyo uu miisaamo danta maalgashiga iyana oo adeeg fiican inoo haya. Ciddii marka u hoggaansami weyda, waxaa ka muuqata in falcelin laga sameeyey dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, gobollada dhammaan Somaliland. Waxaanu ka codsanayna faraynaa in ilaa shirkadii soo gudbisa uun ayuunbaa qiimihii lala jaangooyo lagula xisaabtamaya. Ciddii marka amarkaa u fuli weydana, tallaabo sharci ah ayaa runtii laga qaadi doonaa. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha, aanu sheegaynaa, amraynaana in aan biilasha khaadka u soo baxay joojiyaan ilaa inta lala xisaabtan la maaldeganay biilasha sidii hore ahaan jireen ay ku celiyaan. Shirkadii 3 cisho gudahood ku soo gudbin weyda dhaata looga baahay macluumaadka lala jaangooyo waayana, tallaabo sharci ayaa laga qaadi doonaa. Diyaar? Waxaan mahadlaqi maraad sii xoojinayaa shirkadaasi Berbera ee Beko oo runtii markii hore ayana, maadaama asxaabtu isbedeleen iyaduna, qiimaheeda ka dhigtay 50 cents. Markii aanu dhaatadii macluumaadka weydiisay noo soo gudbiyeen, aanu xisaabtii isla eegnay, ayana nala eegeen, waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan ku fadhiisatay 0.39 cents. Markaas sidaa darteed buu ku dhaqangelayaa bisha June uu bilaabmayaa. Bishii biilashii hore baxay dib bay u saxayaan haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaanu ka codsanaynaa shirkada kalena aan ugu degaynaa, aan amraynaa inay iyaguna sida ugu raqsaa badan leh. Waxaanu soo gudbin doonaa warqad qoraal oo labaad 3 cisho gudahood hadday ku soo gudbi waayaan, tallaabo sharci ka qaadin.